madaxweynaha dowlad goboleed kiir shabeelle mudane cali guudla abu xuseen ayaa shir guddoomiyey kulanka guud ee amniga dowlad goboleed kiir shabeelle kulankan waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga gudaha guddoomiyaha maamulka gobolka shabeelle dhexe taliyaha guutada saddexaad qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka taliyaha ayaa adda nabad sugiday sirdoonka kiir shabeelle taliska booliiska saraakiisha amison ee sector 5 iyo howlwadeenada xafiiska madaxweynaha madaxweynaha ayaa kulanka warbixin guud uga dhageystay saraakiisha hay-adda amniga dowlad goboleed kiir shabeelle iyadoona kulankaa looga hadlay ammaanka deegaanada kiir shabeelle sameynta howlgallo qorshaysan adkeynta amniga musharaxiinta iyo xaqiijinta nabadgelyada magaalooyinka jowhar iyo beledweyn oo ay ka dhacayaan doorashooyinka saraakiisha hay-adaha amniga ayaa madaxweynaha la wadaagay howlgallo qorshaysan oo ay hay-adaha ammaanka ay sameeyeen si loogu shaqeeyo nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan magaalooyinka kiir shabeelle madaxweynaha ayaa saraakiisha amniga faray inay laba laabaan howlaha shaqo ee loo igmaday sidoo kalena adkeeyaan ammaanka guuda markii uu soo gabagaboobay kulanka waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga gudaha mudane maxamed kayre waxaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka kiir shabeelle ee ka qabsoomay shirka arrimaha amniga doorashooyinka oo shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka kiir shabeelle mudane cali guudla abu xuseen shirkaas oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda amniga saraakiisha iyo guddoomiyaha gobolka waxaa looga hadlay lagu faaqiday sidii ammaanka loo adkeyn lahaa xilliga doorashooyinka maadaama kiir shabeelle ay gudo gelayso doorashooyinkii labada gole waxaana hadda nagu soo fooda leh uu yahay golaha aqalka sare korfeyn dheer kadib iyo arrimaha ammaanka sidii lagu adkeyn lahaa iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa kahortaga dhagarta cadowga nabadiidka al-shabaab haddii noqon lahaayeen inay soo hajumaan magaalada iyo haddii ahaan lahaa inay gudaha magaalada carqaladeen amni ay ka sameeyaan taa waxaan ugu mahadcelinaynaa saraakiisha ammaanka iyo ciidankaba sida feejignaanta leh ay maalmahan ay shaqooyinkaasi ay u hayeen sidoo kale waxaa laga soo jeediyey ama laga soo saaray shirka ammaanka arrimaha doorashooyinka maanta shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka kiir shabeelle shirka waxaa laga soo saaray loogu hadlayay arrimaha doorashooyinka amniga laguna faaqiday inay aada loo xadido ciidanka musharaxiinta keensanaya ilaalada u ah in musharaxiinta aqalka sare halkan u imaaday doorashada inay nagala shaqeeyaan amniga waayo ammaanka ayaa wax walba number one u ah haddii dhacdo in ciidamo kala duwan magaalada ay ku dhex socdaan waxaa imaan karto isku dhacyo waxaan ugu baaqaynaa marka in musharaxiinta annagoo ammaankooda damaanad qaadeyna in ciidamada ilaalada u ah ay ku ekeeyaan goobaha ay degan yihiin xilliga ay socoto doorashooyinka lama ogolo mana la arki karo ciidan aan ahayn ciidanka loo xilsaaray ammaanka magaalada xilliga doorashooyinka inay ku dhex socdaan magaalada ama ay gaadiid iyo hub ku dhex wataan si loo xakameeyo marka isku dhacyo ciidan ama tuhun kala shaki ciidan si loo xakameeyo inaysan dhicin darteed waxaan soo jeedinaynaa kana codsanaynaa musharaxiinta inay nagala qayb qaataan adkeenta iyo xaqiijinta amniga taasoo ay ugu qayb qaadan karaan in ciidamada ay ku hayaan goobaha ay degan yihiin guryaha iyo meelaha hoteelada ay degan yihiin inay ciidankooda ku haystaan keliya ay isticmaalaan marka ay soo aadayaan goobaha danta ka leeyihiin haddii ahaa xilliga doorashada ama xilliga isdiiwaangelinta goobahaasna waxaa ammaankooda aada u sugaaya ama u adkeynaya ciidanka amniga iyagaan la wareegi doono musharaxa ciidamadiisna waxaa lagu ekeyn doonaa baraha kontaroolada ma jiro ciidan kasoo gudbi karo baraha kontaroolada loo asteeyey goobaha doorashada ka dhacayso ama goobaha laga diiwaangelinayo musharaxiinta waxaan ka codsanaynaa marka musharaxiinta sanatarada hadda xilalka raadinaya inay nagala shaqeeyaan amniga ciidamadoodana ay ku xakameeyaan goobaha ay degan yihiin ciddii lagu arkane in si aan sharci ahayn ama si fooda ah xabad u ridane ciidanka ammaanka waxay meeshaas taarget ka dhigan doonaan una qaadan doonaan inuu cadow joogo waayo magaaladan xabad kama dhacdo ilaa inay u dhacdo arrin markaas jirto amni oo la ogyahay marka xabad iska dhici kartana ma jirto waxaan ka codsanaynaa musharaxiinta marka ciidamadooda inay u sheegaan in magaalada qori inay la dhex maraan iyo inay xabado iska ridaan maalaayacni ah maxamed diite somnews tv johar